deganaashahan caga badani ku taagneen ayaa caawa laga dareemayaa magaalo madaxda gobolka sool ee laascaanood kadib dagaal socday in ka badan toban saac oo xiriir ah oo maanta ka dhacay magaaladaas dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay bariga laascaanood kadib markii la sheegay in ciidanka somaalilan ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan magaalada waxaana la sheegay inay ka hortageen ciidama deegaanka ah oo u abaabulan habeeleed wararka waxay intaasi ay ku darayaan in dagaalka khasaare badani uu ka dhashay kuwaas oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo weliba dad shacab ah iska horimaadkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan waxaana wararka aanu helaynay ay sheegayaan in ku dhowaad konton qof ay ku geeriyoodeen dagaalkii iyo duqeymihii cuslaa ee maanta laascaanood ka dhacay halka in ka badanna ay ku dhaawacmeen dhaawacyada ayaa la dhigay isbitaalka magaalada oo la sheegay in isaga laftiisa ay ku dhaceen madaafii culus kuwaa oo khasaaraha sii kordhiyey dadka ku dhintay dagaalka waxaa ka mid ah allaha u naxariistay maxamuud cali xirsi cartan boos oo afgaab ku magacdhieraa kaas oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka oo muddo dheer kasoo horjeeda somalilan khasaaraha waxaa macquula in intaasi uu ka bato maadaama dhinacyada dagaalamay ay weli is horfadhiyaan ciidanka somalilan iyo ciidamada s a c waxaa la sheegay inay kala joogaan goobo aan kala dheereen xilli ay macquul ay tahay in mar walbaa ama goor kasta hi dagaalka uu dib u qarxo dagaalka laascanood ayaa ku su-aaday iyada oo maanta odayaasha iyo waxgaradka s a c ay soo saareen go'aamo culus oo ka dhan ah somalilan sheegana inay si toos ah ay ugu hortegayaan in somalilan mar kale ay maamulsha laascaanood xaaladda ayaa yaro degan inkastoo meelaha qaar laga maqlayo rasaas ay ridayaan labada dhinac u doono somaali sudanes hosbitaal daryeeldawayn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somaali sudanees waa badqabka bulshadeenna